astaamaha lagu garto dadka caqliga iyo xigmadda u saaxiibka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Mustafa Xasan. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa insha allah astaamaha lagu garto dadka caqliga iyo xigmadda u saaxiibka ah. Kow, waa dad alla ku xiran, aaminsan sababta dunidan loo keenay, cibaadadana ku dadaala. Laba, waa dad fakara inta aysan falin, sababtoo ah waxay ogyihiin hadal ama ficil aan laga fiirsanin uu buhol ka tuuri karo. In laga shallaayo mooye xal kale inuusan jiri doonin ma aha. Dad ku degdega go'aamada waa dad jecel inay arrimaha soo waajaha falanqeeyaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa inta aadan falin ka fiirso. Saddex, waa dad dhegaysigooda uu ka badan yahay hadalkooda, waxay xiiseeyaan inay dadka kale dhegaystaan, mana jeclo in iyaga mar waliba la dhegaysto. Waana qaabka ay ku kororsadaan xigmadaha badan, taasi waxay u sahlaysaa inay bartaan dabeecadaha iyo dhaqanka dadka ay la dhaqmayaan. Afar, waa dad aanan ku degdegin ama jeclayn inay dadka kale eedeeyaan, waxay isku dayaan inay fahmaan ama ka hadlaan waxa keenay arrinta dhacday iyo waxa ku kalifay in sidaasi uu qof yeelo. Waa dad jecel inay dhacdooyinka iyo tijaabooyinka kala baxaan casharo dhaxalgal ah. Shan, waa dad jecel inay wax isbaraan, akhrinta jecel, xitaa haddii aysan xiriir la lahayn waxbarashadooda ama shaqadooda. Lix, dadka badanaa iskuma dhacaan, aad ayay iskaga ilaaliyaan isku dhaca iyo isqabsiga, waxay ka doorbidaan inay u tanaasulaan qofka ay ishaystaan, mana ahan dad aargoosi raadsada. Toddoba, waa dad ka fog isla weynida, waxayna u sahlan tahay inay si deggan u raacaan amarada iyo talooyinka la siiyo iyagoo aan diidmo iyo dood ka keenin. Sideed, waa dad si sahlan ku qancin karo haddii aad isku dhacdaana kaa xishoosin karo ama si sahlan kuu cafin karo. Sagaal, waa dad ay adag tahay in saameyn ay ku yeelato dabeecadaha dadka xunxun ee ku hareereysan, waxay awood u leeyihiin inay kantaroolaan fikirkooda, hadalkooda iyo dhaqankooda. Tusaale, haddii laga xanaajiyo way iskantarooli karaan. Toban, waa dad hadaf u leh arrin kasta oo ay ku dhaqaaqaan, uma sameeyaan hawlahooda hadaf la'aan. Koob iyo toban, waa dad ku aqbala dadka kale sida ay yihiin. Tusaale, hadduu qofka dabci qallafsan yahay iyo haddii uu dabci jilicsan leeyahay, labaduba way la dhaqmi karaan iyadoo isku dhac imaanin. Laba iyo toban, waa dad nidaam iyo kala dambeyn leh oo noloshooda iskuma dhex yaacsano, waqtigoodana aad ayay u ilaaliyaan. Saddex iyo toban, waa dad hadduu qalad ka dhaco aanan ku adkaysan, wayna u sahlan tahay inay qirtaan gafka ay sameeyeen. Afar iyo toban, waa dad dulqaadkooda u badan yahay, howl walba ay qabanayaana kama muuqato degdeg. Shan iyo toban, waa dad haddii ay soo wajahdo caqabad nolosha ah si sahlan u maarayn karo iyagoo badanaa dareemin niyad jab iyo diiqo. Lix iyo toban, waa dad hawlahooda ku dhisa kala hormarin, waxay ogyihiin hawl walba sida ay u kala muhiimsan tahay. Toddoba iyo toban, waa dad marka aad la dhaqantid aad dareemaysid khibrad iyo aqoon dheeraad, weliba iyagoo aan da'dooda aad u weyneyn. Sideed iyo toban, waa dad leh aragti dheer, si sahlan u arki kara cawaaqibta waxa horyaala, waana dabci ay ka dhexleen sabarka iyo u fiirsashada. Sagaal iyo toban, waa dad naxariis leh, la damqada dhibaatooyinka dadka kale, sidoo kale dadka tabaalaysan caawiya. Ugu dambeyn, fadlan adigoo mahadsan, subscribe inoo saar channelkeena si aad u hesho barnaamijyada aan mar walba soo gelino. Haddii aad hore nala joogtana, aad baad ku mahadsan tahay.